qof jacaylaas la wadeen oo haddana shalta tagna way arageen. Marka jacaylkana kolley muxuuna meerow faylay, laakiin walaaltinimada faylay. walaaltinimada eedan fayla jacaylkana may buu kolley caalamku baa ku dhisan yahay, magaalada baa usuuna ka shal dareera maa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawad ayaa ka dhawaada jeneralka Garche TV. Kamay baa wadne barnaamijka kaftanka caweyska ee magaalada Baydhabo. Waa barnaamij dhalinyarada lan qabado doona oo hami walba sii socdo doona oo ku baahan doona jeneralka Garche TV. May baa san lahaa daawo shahboon yaa san lahaa may baa mikrofoonka la dhisi dhex mara doona bulshada ka nool magaalada Baydhabo. walaalka may buwa walaalka kinka wrong laanu may buwa jacaylka lan oo 3 sano 4 sano ida jirteeno in sheegada nasuul dana kaaray ko la hayay hadina in sheegada inay markii ad qof iyo walaalun dhamaaysana in sheegada inay dhoolal isbada aanu midar toona sumay buwa kin jaro macna suwal bu muhammad walaalnimada kumiimsan macna qofta walaalnimada sabarteen iyo qofka jacaylka sabarteen ka walaalnimada muhiim ah maasha allah cabdicasiis iyo adeeg aan maasiinay may baan ku jawaabay may baaray walaaltinimada iyo wanaagsan yari iyo adeeg aan maasiinay walaal ka dhawaada jeneral Garche TV may bay ilisrin ku kumida ku gala barnaamijka kadiska su'aalaha intaan su'aal aan weydiin kora ma cabdicasiis ka dhawaada jeneral Garche TV intaan su'aal ku diyaarata diyaar waa maasha allah cabdicasiis su'aal aan ku diyo may baata jaalki walaaltinimada ay fayle walaaltinimada fayle sababtaad ngartay may sabtu madiyon walaaltinimada dhalatay la imeeli jaa alxamdulillaahi ta'aala wa barakaatu. Daawad ayaa ka dhawaada jeneralka Garche TV may bay ilisrin ku kumida ku qibgala barnaamijka kadiska su'aalaha walaal ka dhawaada jeneralka Garche TV eedan ka dhawow barnaamijkiisan wadaan way baa barnaamij fayl horansiin wadaasiin arlaay maasha allah eedan maasanta ma khabiib ka dhawaada jeneralka Garche TV intee su'aal ku diyaarata ma eedan maasanta su'aalaan ku idoo may bataa jaalki walaaltinimada ay wanaagsan fikir ahaanta ay kiila fayl aan way fikraanta ay bayil faylayaan walaaltinimada sababta dhalatay walaaltinimada sababtaan ay way buu jacaylka si shalay lan awre geekan burbur kor walaaltinimada ma burburaa sababtaan maasha allah walaalkay khabiibiyad iyo dagma sinimay baray walaaltinimada wanaagsan may baray walaal may baray jacaylka ma doon ka galay ma doon ko baheer laakiin walaaltinimada walba si jira seeri eed iyo dagma sinimay walaalkay khabiib daawadayaal siisin bada aragay tamay bay ilisrin ku qibgalay barnaamijka sikadiska su'aalaha intaan su'aalan weydiin ku hor abaha magacayga waxa waaye cabdi abdishakuur cabdi abdishakuur ku soo dhow jeneral Garche TV waa ku dhowaa saaxiibkayga dhammaantiin oo awaayda wada salaam ah maasha allah aad iyo aad u mahadsan tahay inaad su'aal ku weydiin darmata tabaan okay aad iyo aad u mahadsan tahay su'aasha ku weydiin waxa tahay jaalkii walaaltinimada keeba wanaagsan jaalkii walaaltinimada keeba wanaagsan labadoodu waa dhig karaan labadoodu sababta u dhahday doortana jaalka dhilaa jaalka ha wanaagsan sababta u dhahday jaalka wanaagsan jaalku wax waa ay sheegay waxyaabo badan markana aan ahaan tiraa jaalay ha been buu sheegay gabadha jaala gowdha inaa magacyada ku sheegay maaragtay shay kara mina oo shay kara oo banay kara taajtida waa ahlan laha ahlan nur may saudi joogta marka jaalkaani waxa way waa tahkelina boorki boqol jaal waxa leedahay jaalka wanaagsan jaalka wanaagsan tabaan maasha allah jaal oo maasan taa walaalka cadam wuxuu yiri jaalka wanaagsan aad iyo aad u maasan yahay daawad yaal siisin badan aragay tamay bay ilisrin ku kumida ku qibgalay barnaamijka kadiska su'aalaha daawada intee su'aal ku diyaarad haadiyad maga maxamed adu ahmed olanka soo oscar gr maana kin kase oscar gr oscar gr waa magaca wasba oscar gr ku soo dhow jeneral Garche TV intee su'aal ku diyaarad ma
su'aalaha kuwaydoomay baa su'aal easy ku aw maba in ku jawaabase jacaylkii walaaltinimada ka wanaagsan fikir ahaanta ka kiil fayl jacaylkii walaaltinimada walaaltinimada weyn laakiin jacaylka kalsooni waa walaaltinimada weyn jacaylka kalsooni kalsooni waa haa wax la isku beero walaaltinimada fiican walaaltinimada fiican haa sabab sababtu ku fiican tahay waa tahay jacaylka markii hore miska saanadaysu laakiin tan may buu wala istaartay oo mina aad ka barbaartay taasi tin may buu kalsoonaa iska barbaartay walgahuma ee laakiin jacayl ku dhamaado maasha allah askar may baray jacayl ku dhamaado laakiin walaaltay may buu koon gohan weer yeedeedag maasiin daawad yaa la isii simbada arag ay tamay beeli sirin ku kumida ku geeb gala barnaamijka kadis ka su'aalaha intan su'aal weydiin korma habib abdallah habib habib intan su'aal ku diyaar tahay ha diyaar ah barada ma sha Allah su'aalaha ku idimay baa taa jacaylkii walaaltinimada ay fayl ay wanaagsan walaaltinimada wanaagsan sababtaad ngartina jacayl qali baa jacayl qal bal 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 laakiin walaaltinimada wali shaadisan haad barada ma sha Allah walaalkay habiibeediyada ma siin yimay baray jacayl qal bal bal koor weeri laakiin walaaltinimada wasi jiraa u yeeri yeediyada ma siin walaalkay habiib daawad yaa yeediyada ma siin timay bantaaniin ka dhawma barnaamijka kadiska su'aalaha tan iyo kulanta dambe ma siin ku tabaanay sidaas iyo amaana Allah